كسر هذا برنامج كعاوي عالمك قد بدأ ورك نوا وإن وحيك ليهم إلهان عمر وقبر سومالي أمريكانا وكو قولي ستين لو دورتو كرسي كميدا كراست أقل كوسي دالك مريكنك وعين غني سامد كميدا اللبادي كبدو دي مسلنكا يوهوري حلقان لو دورتو وربيحن دير هذا فافاهين وريسيو أيانو يدينك كهينا ورك لعاونا وحا كميدا dowladda Shiinaha ayaa gaashaanka u daroortay dhaleecayn caalami ah oo ku aadaneed in ay suxun ula dhaqmayso boqolal kun oo muslimiin ah oo xarumo xiran lagu hayo. BBC da ayaa safar ku tagtay galbeedka Afrika halka oo nolosha kalluumaysatadu halis ku jirto. Waa taariikh cajiib ah oo la xiriirta qalabka muusiga lagu tumo oo boqol sano kadib wali dhawaaqaya. kala soo BBC News Soomaali Television ka raadi ha online ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawi caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waan igoo maxamed abdi xaraar idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay xisbiga dimuqraadiga ayaa la wareegay aqlabiyadda aqalka wakiilada kadib markii ay soo baxeen natiijooyinkii doorashooyinka xilliga dhexe taasi oo qayb ahaan dharbaaxa ku ah madaxweyne Donald Trump laakiin xisbiga jamhuuriga ah ee Mr Trump ayaa kordhiyay aqlabiyadiisa aqalka sare ee sanadka iyadoo hadaba lagu dhawaaqay natiijooyinka intooda badan waa sidee xalka gobolada qaar kood hadaba hadii aan eegno waxa guusha xisaab ahaan ay ka dhigan tahay dimuqraadiyinta waxa ay la wareegeen awoodda aqalka hoose markii ugu horeysay muddo 8 sano ah waxayna ka gudbeen tiradii loo baahnaa oo ahayd 218 kursi iyaga oo iminka helay xisaabtii ama tiradii ugu dambeysay 220 kursi oo tirada guud ka dhigaysa in ay heleen tiro ka badan aqlabiyada laakiin jamhuuriyiintu waxay dhinacooda kuraas dheeraad ah ka heleen aqalka sanadka sida aad sawirkaasi ku arkaysani waxa ay hore u haysteen 20 kursi waxayse hadda u kordhay kuraas intaas ka badan kuwaad natiijooyinka ayaa wali soo baxaya laakiin way iska caddahay in xisbiga dimuqraadigu mar kale dib ula wareegayaan aqalka hoose tan iyo sanadkii 2010kii taasii oo u ogolaanaysa in ay hor istaagaan ajendayaasha madaxweyne Trump waatan hoggaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee aqalka Nancy Pelosi Today is more than about maanta arrinku waa kan weyn yahay dimuqraadiyiin iyo jamhuuriyiin waxaanu dib u soo celinaynaa dastuurka iyo la xisaabtanka maamulka Trump waxa la ogaanayaa wax aqlabiyad dimuqraadi ah oga dhigan tahay dadka hawlkarka ee Mareykanka waa jamhuuriyiintu waxay xajisteen meelaha qaar oo ay ku xoganaan jireen iyaga oo ka qaatay kuraas muhiima sida gobolka North Dakota iyo gobolka Missouri iyo Indiana dhinaca Texas Senator Ted Cruz ayaa kaga adkaaday olol xoogan uu kula jiray Beto O'Rourke oo ah dimuqraadi Texas waxay aragtay wax aynaan weligeen hore u arag doorashada aniga imay Hussein ma ay ahayn Beto O'Rourke doorashadani waxa ay ahayd fikrado kala duwan waxa lagu tartamayay waxa aynu aaminsanahay wahagaag inkastoo aanu isagu tartanka ku jirin haddana waxa ay codaynta loo arkayay afti karin ah madaxweyne Donald Trump oo si adag ugu ololeynaya xisbigiisa 30 banaanbax ayuu ka qayb galay 2 bilood ee ugu dambeysay dhulka miyiga ah ayay codad badan ka heleen halka dimuqraadigu oo magaalooyinka isagu codad badan ka helay waatan afhayeenka aqalka ka Sarah Huckabee Sanders oo arrimahaasi ka hadlaysa We feel good it's been waxaan dareemaynaa wanaag habeen wanaagsan ayay u ahayd madaxweynaha guul weyn ayuu ku gaaray sanadka sida Indiana oo madaxweynaha munaasabad shalay ku qabtay musharaxiinta taageeray siyaasadda madaxweynaha ee u ololeynay caawa guul ayay gaareen He's gone in and campaigned for and worked hard for we're seeing that pay off tonight waa kale oo ay ahayd habeen dumar badan soo galeen Congresska markii ugu horeysay haweenkii ugu horeeyay ee muslimiin ah ayaa loo doortay iyo waliba gabadhii ugu da'da yarayd waxa ay ahayd habeen xisbiga dimuqraadigu hantiyay guulay u dabaaldegaan guushan waxa u horseeday musharaxiin ay haween horkacayaan
وقول دبر دون تأود مدحوين دونالد ترامب وانا هبين قلي دونا تاريخ ذا مرايكن كا وحان مركي اقوه الرئيسي اقل كوكيلة ذا لود دورتي قبر سومالي اه إلهان عمر ونقون دون تحل لبانات دا قبل كمينيسوتا إلهان وهري وهيد قحوتي وحي سيدو كلا نقون دون تا قبدي اللباد اي مسلمات اه اي اقل كن لود دورتو وحالمي دوبي دونتا رشيد طالب او ايانا اسلحالي قبل كميشيغن لغا سو دورتي عاوة ترتان كيغا اون ماها لكن دالك اوردن دادكو من نمو ايي كدورتين بغدين من نمو ايي كدورتين كالاقايب سنان رونتينا ووقتي اي صوماليد او كجرت الليس كمسلمين تا او دالك لغا ممنوعي ان لو دورتو صوماليات قحوتي اه كونغريسكا من الصوتو فرين عاد ايي درتي وانا فرصد لغو فرحو guushu ma aheyn mid ku sinnayd iyada iyo qoyskeeda waxaa la wadaagay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota guud ahaan dadka soo galootiga ah ee degan Mareykanka waan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay maadaama Ilhan ay soo gashay waa Ilhan waa gabar Soomaali waayay waa gabar maxaladahay cilmile waa gabar weyn waayay waa gabar maxaladahay way ogtahay dibka haasto qof kasto Soomaali ah qof kasto refugee ah حزبك جمهوري قاية وليك عن تكوها يا أغلبية دا أقل كسره madaxweynuhu wuxuu si isdaba joog ah duulimaad ku mareeyay gobolada isagoo ka qayb galay isku soo baxyo soo dangaarayay labadii bilood ee u dambeysay si kastaba ha ahaatee madaxweyne Trump wuxuu sheegtay guul weyn doorashooyinka dhexay Mareykanka ayaa waqti dheer la hadalhayay laakiin hadda waa soo af jermaan musharrixiinta ayaa ku qaaday ballamo far badan ololayaashoodii oo ay ka mid yihiin hagaajinta kaabayaasha caafimaadka iyo dhaqaalaha dadweynaha Mareykanka ayaana hadda sugaya in dhammaan ballamahaasi la oofiyo laakiin la wareega golaha wakiilada ee dimuqraadigu waxa ay ku noqon doonaan caqabad iyadoo hor istaagi karta dejinta sharciyada isla markaana carqaladeyn karta siyaasadiisa si kastaba ha ahaatee golayaasha wakiilada Mareykanka ayaa u qaybsan si la mid ah sida uu Mareykanku u qaybsan yahay Aisha Farah BBC Minnesota waagtaasina waxa ahayd Aisha Afrah oo magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka nooga soo warramaysay iyadoo maalmahan ba halkaasii arrimaha doorashada ugu sugnayd Aisha iminka waxay ku jirtaa qadka magaalada Minneapolis ayay si toos ah ugu jirtaa Aisha xalay waxaad ka qayb gashay xafladdii farxadda ahayd ee guusha Ilhan Umar dareenka siduu u ahaa halka hadii aad noo cabirto محمد درنك وحو أهم مدان لعبري كرين دادك سومالي ده هي قبل كان كوستوغن دان أيا سوصو بحي وحا أي قرب تاقنا ين الهان وحا أي هاي التاريخ حفلت تاريخية هاو دادك سوماليات أي كود ريبين ريلي فرحاد سيدو كلاتود دادك سومالي ده هو دافها عالم كجوغا أيا سيدو كلاتود انترنت كهمبرية كسو وذا ديري قبلها قارهان كوستوغن منسوتا أما dafaha caalamka ayaa iska dhex arkayay guusha Ilhan waxa isku yimid bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ka socday Soomaali qoob ka ciyaarka dhaqameedka ah oo ay soo diyaariyeen madxafka Soomaalida ee Minnesota ku sugan sidoo kale tud Ilhan waxa lagu soo dhaweeyay heeso ay qaadayeen dhalinyarada heesayaasha ah ee ku sugan Minnesota ee Soomaaliyeed jawi guuxu ah mid aan aad la cabri loo cabri karin sidoo kale tod dalkan oo dhan ayaa ku jiray dabaldeg iyadoo ay dumarku mawjado ay ku qabsadeen xilalka kala duwan ee aqalada kala duwan waxaan arkaynay dad badan oo dhigay taariikhda dhigay iyagoo noqday shakhsiyaadkii ugu horeeyay ee qoomiyadooda ama bulshadooda ee gala aqalka Congresska ama sidoo kale tod aqalada hoose ee dowladaha waxaan arkaynay marka aan fiirno dhanka haweenka waxaan arkayna haweenaydi ugu horeysay oo u dhalatay dadka loogu yimid dalkan ee Native American ka ah ee ayadana aqalka Congress ka galayso sidoo kale waxaan arkayna haweenaydi ugu horeysay oo Mexican ah iyo haweenaydi ugu da'da yar ee ka mid noqota sidoo kale dhanka geeska Africa marka aan fiirno hodan marka laga soo tago Ilhan aan dhahay marka laga soo tago waxa kale ku jiray dad kale oo Soomaaliyeed hodan Xasan Maxamed Nuur oo iyagana ku guuleystay xilal kala duwan waxa sidoo kale aqalka
كونغرسكا كقيب قلي جوزيف نجوسي أو ويلكي وهرية أو إريتريان أو كي مادي قبل كولورادو مركا فرحد وحي هاد مثلا لعبيرين دتكو قبيا هان دتكسو قلو تيجا هاي بدن كنا يا آد ودم ما شاري عايشة آد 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 أمها سنت هاي عايتاسينا وحايد عايشة مجلة مينيابوليس دالكا مينيسوتا سيتوس نوغا سوور رميسي يدو معلمهان بحالكاسي كسوك نايد بل مركان هدية أنو يغنو قضو بكال أو كجير ورارك عاوة كلانكا حكاياها الرمها ديبادة مرايكانكا ماك بومبيو إيو سراكيل سراء أو كوري أدا وقوي كسو جيدو أو لغوة دي إنو كردو عو مغالة دا نيويوك غميستا أيا ديب لوديغي لما شيغين سببتا بلسي مسولين تا وزارة دا الرمها ديبادة أيا شيغي إن ودا هادالة دا أي دعودونان وقتكالي shaqalaha gargaarka qaramada midoobay ee Suuriya ayaa dhameeyay qaybinta cuntada iyo sahayda kale ee la siinayay in ka badan 10,000 oo ruux oo ku xannibnaa saxaraha ku dhow xadka Urdun waa kolonyadii ugu horeysay ee 9 bilood gaartay xarada Rukban ayaa la sheegaya in ciidamada Suuriya qaramada midoobay ayaa sheegtay in xaalad daran ay halkaasii ka jirto ayna ka sii dareyso xilliga qaboobaha hadii aanan sahay joogta halkaasii lala gaarin saraakiisha Cameroon ayaa sheegtay in dhammaan 87 ka arday ee laga afduubay dugsiga lagu hoyday iminka la soo daayay caruurta dugsiyada iyo darawalkooda ayaa looga tagay kaniisad ku taala Bameda wali waxa ay noo socdaa oo aad qaybaha kale ku daawan doontaan dawladda Shiinaha ayaa gaashaanka u darartay dhaleeceyn caalami ah oo ku aadanayd in ay si xun ula dhaqmeysa boqolaal kun oo muslimiin ah xarumo xiran lagu hayo qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan qadar yar nasasho habeen wanaagsan mar labaad ilo waxaa daawanaysan caawi caalamka waanigu ah maxamed cabdi xaraari balaadin xasuusiyo qodobada caawi wararkeena ugu waaweyn xisbiga dimuqraadiga mareykanka ayaa doorashadii xalay ku guuleystay aqalka wakiilada inkastoo xisbiga madaxweyne trump weli ay haystaan aqalka sanadka BBC da ayaa safar ku tagtay galbeedka Afrika halka oo nolosha kalluumaysatadu ay halis ku jirto. Beijing ayaa gaashaanka u daruurtay aadaha inay si xun ula dhaqanto kumanaan dadka Uyghurska oo ku jira xariyaha dadka lagu hayo ee galbeedka Shiinaha. Golaha xuquuqda aadanaha qaramada midoobay ee Geneva ayaa tiro badan oo ka mid ah ama wadamada galbeedka ay ku jiraan waxa ay ku taliyeen in la xiro xariyaha loona ogolaado baarayaal madax bannaan balse Beijing waxa ay sheegtay in daliilaha ay dhinac u janjeeraan oo ay farigelin ku yihiin arrimaha gudaha. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Markaad eegto, waxaad arkaysaa derbi weyn oo ku hareereysan. Waxaan duubnay muuqaalka gidaarka loogu talagalay in dadka lagu celiyo. Waxaan aragnay in si degdeg ah lagu dhisay xeryaha iyo goobaha ilaalada. Waxaan sidoo kale daboolka ka qaadnay caddeymaha in mas'uuliyiinta Shiinaha aysan doonayn in dunidu aragto. Shiinaysku waxay yimaadeen Geneva oo lagu dhageysanayo habkooda xuquuqda aadanaha iyagoo ku adkaysanaya in aysan waxba qarinayn. Xeryaha waxay ku sheegeen inay iskuulo yihiin. Ma aqbalayno eedo siyaasadeed oo ka dambeysa oo ka yimid dhowr dal oo eexi ka buuxda oo dhabtii aad uga fog xaqiiqda. Xaqiiqda naloo sheegay waxaa laga helayaa muuqaalada ay baahisay warbaahinta qaranka, taas oo muujinaysa Uyghurs oo ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee Xinjiang oo si farxad leh ku qaadanaya tababarro looga dhaqan celinayo argagixisada. Bannaanka marka aad ka fiiriso iskuullo uma eka. Baaristeenna ayaan ku ogaanay dhismahan weyn oo leh 16 goobaha ilaalada fuulaan. Wadamada reer galbeedka ee qaramada midooba fadhiya mid mid ayay u muujiyeen walaacooda. Waxaan ka walwalsanahay sida loola dhaqmay dadka laga tirada badan yahay. Waxaan ku talinaynaa in dhammaan la xiro xarumaha dib wax loogu baranayo. Kanada waxa ay ku talinaysaa in Shiinuhu fasaxaan Uyghurs iyo muslimiinta kale ee diintooda iyo qoomiyadooda loo xiray. Shiinaha waa inay dhammaan baarayaasha caalamiga gobollada u wada ogolaadaan. Madaxda halkan jooga ma jecla in la dhaliilo. Dabcan uma eka kuwa aad uga walaacsan. Marka la fiiriyo carada guud, wax badan lagama dhihin natiijada. Shiinuhu waxay doonayaan in habkoodu ay kula dagaalamaan argagixisada.
وهاك بلا مركنا هدي أنه إجنا قضبة كجرا وركعة عيارها هدي أن كوب الله نوع عيارها هوريال كوحها يوروب هاري كين أي لبق جول ولا ليتوتنها معيارتي يجي بي إس في إلا بذا إيه هلك كده ما تي حالي جرانك ومبلي دن كلا تبرها ليفربول جاركن كلوب أي شيء إن كوحدي سأي كوات كاتي إن يورا راس ما يسوق كتب كل دردي لبي إبر كوحد ريد ستار بيل غريد أيوقات كاتي هدي أي بدين لها ينسد حتى دبعود وحاي كديك الهيدي إن هجاميان جروب كسي وحاي إمين كجلين كارين تلبات كدي مركي نابلي إيه باريس سان جيرمان إيه بربردعك وكلين عيار كده عدد ذلك تليانيك مانشستر يونايتد waxaa looga baahan yahay inay la timaado qaab ciyaareed togan ciyaarta ay caawa la ciyaaraan Juventus kooxda uu hoggaaminayo Jose Mourinho ayaa ku jirta kaalinta labaad ee group H waxayna rajaynaysaa inay dhowr dhibcood ka dhufsato kooxda Juve oo haysta horyaalka dalka Talyaaniga United ayaa badisay labadii kulan ee ugu dambeeyay ee Champions League ay isku horyimaadeen iyaga iyo Juve Wadanka Vietnam ayaa marti gelin doona tartanka gawaarida Formula 1 Grand Prix markii ugu horeysay bisha Abriil ee sanadkan 2020 ka. Waa sanadka 2020 ka heshiis dhowr sano gaaray oo halkaasii lagu galay in caasimadda Hanoi lagu qabto tartamadaasi. Wadada loo qorsheeyay tartanka ayaa lagu wareegayaa 22 jeer masaafo dhererkeedu yahay 5.5 km. Waxay noqon doontaa wadadii afraad ee tartanka lagu qaban karo marka lagu daro Monaco, Singapore iyo Azerbaijan. Xeebaha Afrikada Galbeed waxa ay ka mid yihiin biyaha ugu qanisan ee laga kaloomeysto caalamka iyada oo ay quutaan kana shaqeeyaan malaayiin qof laakiin iminka kalunka biyahaasi waxa uu ku jiraa waa mid si yaraanaya iyada oo si xad dhaaf ah looga kaloomeysanayo dawladda Senegal waxa ay sheegtay in ay sanadkii aynu soo dhaafnay kalunka la dabta uu hoos u dhacay in ka badan 80% BBC da ayaa u socdaashay Senegal waxayna gudaha u gashay dalka Mauritania si aan u ogaano sida ay wax uga socdaan Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan nooga diyaariyay kumanaan doonyooday lagu kaloomaysto ee magaalada xeebeedka ugu daada weyn Saint Louis waxa loo yaqaan Birogos waqti dheer magaaladani waxa ay quudin jirtay dadka laakiin imika khatar ayaa soo wajahaysa waa masiibo kaloon halkan lagu ma hayo sanad kasta kaloonku waa uu sii yaraanaya kaloonka khatarta ku jira waxa ka mid ah nooca loo yaqaan sardaline oo u kala socdaala xeebaha ku yaala galbeedka Afrika dadkani waxa ay muddo dheer isku hadleen jireen kaluunkan oo 75% protein ah xayawaan kooda sanado badan kaluumaysatadu waxay maleega ka daban jireen biyaha xeebta dhinaca Mauritania kadib markii uu gaagaabsi kaluunka ku noqday biyahoodii laakiin laba sanadood ka hor ayaa ciidamada Mauritania ay xeebuhu dadkaasi u soo jeesteen kaluumaysatadu waxa ay sheegeen in aanay fursad kale haysan ayna wali u talaabaan soo hoodinta si aan sharciga waafaqsanayn xataa iyadoo tan macnaheedu tahay inay khatar gelinayaan naftooda bilowgii sanadkan ciidamada ilaalinta xeebaha Mauritania waxay toogasho ku dileen kaluumeysta ka soo jeeda Saint Louis. Sabtidii ayaa la ii sheegay inuu kaluumeysi tagay. Ciidamada xeebaha Mauritania ayaa rasaas ku soo riday. Kaluumeyste Senegalese ah ayay dileen. Waxa uu ahaa Falu 9 jeer ayaa la toogtay. Xabadii u dambeysay qoorta ayay kaga dhacday isla markiiba wuu dhintay. Mauritania waxa ay sheegtay inay ilaashanayaan khayraadkooda shaqanayo abuurayaan dadkooda. Shoodinta ballaaran ee dalkan saxaraha waxaanu ku aragnay wax lala yaabo warshado lagu ridqayo kaluunka. Inta badan waxa loo dhoofiyaa Shiinaha si ay cunto ahaan u siiyaan malaygooda. Badiba waa kaluunka nooca loo yaqaano Sardinella. Waa warshad baahi badan loo qabo 5 kiilo ee kaluunka ah waxa laga sameeyaa 1 kiilo oo malaygu cuno. Dadka diidan hawshani waxa ay sheegeen in shaqooyin yar ay dadka deegaanka ka helaan. Badiba warshadaha iyo maraakiibta kaluunka dabta waxa la shirkada shisheeye ah. Markaas iminka kaluumaysatada deegaanka laftooda ayaa khatar ku sugan. Magaalada Saint Louis kaluumaysata badan iminka waa inay laba midkood doortaan. Inay magaaladooda iska joogaan oo rajo wanaagsan filaan. Ama ay ku biiraan muhaajiriinta naftooda ku biimaysa inay Yurub u tahriibto. C'était presque 100-120 personnes. Illa boqol ama boqol iyo labaatan qof ayaa doonta yar saarna aad ayay u adkayd qaarkood way badbaadeen qaarkoodna badda ayay ku dhinteen. Il y en a certains qui restent dans la mer donc. Xeebta badda Atlantikada dhinaca galbeedka Afrika waxa ay ahaan jirtay meelaha ugu qanisan ee laga kaluumaysto iyadoo ay quutaan kana shaqeeyaan malaayiin qof laakiin haddii aan xal loo helin dhibaatadan biyaha iyo dadka ku tiirsan waxa dhici karta in waqti dhow la waayo
وهجاك سام سويني هو موسيقيان قادة هسه قراميجا. مرو رادني قلب موسيقى لغو قراعو قلب كانوا لا يقانو فايلين وحقول كل ما يشيء كعجيبة. وعساقتي آلات أي كو قرنتها يدوش سرقو قرنتها وحال لغو سمية اللي دس دقال كي كوبادي أدونك. إنك استوقفكي سمية قلب كاني آنو كو قولي سنين ودا ما يستيرو وعشي كذا سينو هاي سياسمين أحمد. مركي ugu horeysay oo Sam Sweeney ciyaaray fiolintan aad ayuu u jeclaaday waxaan kala baxay midkan wuxuu leeyahay shanqad aan si gaar ah u jeclaystay Sam wuxuu fiolinta ku arkay Roger Claridge dukaankiisa fiolinta sanadooyin badan ayay taalay Roger dukaankiisa balse xaaskiisa ayaa ku qalqalisay inuu hagaajiyo Sam indhihiisa waxay ku dhaceen magaca Richard Howard sanadkii la sameeyay 1915-kii iyo dagaalkii koowaad ee adduunka kuwaasoo ku qornaa fiolinta Sam aabihiisa magaca ninkii sameeyay fiolinta ayuu ka helay dokumentiyada dagaalka in ka badan 100 sano ka hor Richard Howard wuxuu ahaa askari lagu dilay dagaalkii Messines wuxuu guriga ka tagay xaas gabar uu dhalay iyo fiolintan waa fiolinkii awowaha ruux badanaa mahadsanid magaca ayaan ka dhex arkaa baaritaan dheeraad ah ayaa lagu helay gabar Richard Howard uu awoowe u yahay waana markii ugu horeysay taariikhda awoowaheeda ay ka baratay fiolintan haddii aan isticmaali karo erayadan si weyn ayaan u beerqaadmay waxba kama garanayn awoowahay xitaa magaciisa oo dhammaystiran mahayn waxay ahayd arrin qiiro leh lixdii bilood ee ugu horeysay runtii cid aanan ahayn qoyskayga lama wadaagi karin dareenka Mary Ola joogto Sam wuxuu fiolinta ka dul ciyaaray qabriga awoowaheeda waxaan is leeyahay inay habboon tahay in aad qaadato qalabkan aanu Richard marnaba ka xiise dhacayn u qaad oo welibana u garaac waxay ahayd sidii anigoo jooga askiisii hadda Sam fiolintan ayuu ka tumaa albumkiisa cusub wuxuuna rajaynayaa inuu muusikiisu dadka isku keeno wahagaagkaasi wuxuu ahaa qalab cajiib ah oo 100 sano jira ugu dambeyntiina farshaxankii Banksy ayaa weli doodaha ka dhalinaya bariga dhexe farshaxankaasi ayaa iminka soo gaaray dalka Ingiriiska magaalada London mid ka mid ah farshaxankiisa ugu caansan waa sawirro taxane ah oo ku saabsan xayndaabka muranka dhaliyay ee Israa'il qayb badan oo ka mid ah daanta galbeed ayaa laga hadlayaa farshaxankan isaga hadda ayaa dib loo abuuray si loogu soo jiito dalxiisayaal ka socda dalkan Ingiriiska si ay u booqdaan dalka Falastiin mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram inta aan ku soo gabagabeynaya barnaamijka caawiya caalamka waad ku mahadsantihiin daawashadeena intaannu mar kale dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo habeen wanaagsan